waxaa maanta dekedda magaalada berbera ku soo xidhay markab sida saddex wiisho caalamiya oo ay leedahay shirkadda maamusha dekedda magaalada berbera ee DP World. Markii uu soo gaaray markabkani dekedda magaalada berbera ayaa waxaa ka warbixiyey mas-uuliyiinta gobolka saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka dekedda berbera iyo saraakiil sarsaro ka tirsan shirkadda DP World, waxayna ka sheekeeyeen ahmiyadda saddexdan wiisha u leeyihiin shaqada xawliga ee ka socota dekedda magaalada berbera. Inuu siday wiishashka socda ee dekedda waxaana ka mid yihiin qalabayntii u dambeysay ee dekedda u timi, gaar ahaan qaybtani marka aynu joogno ee aynu isticmaalo muddadii la qalabeeyey dekedda. Horumar ballaadhan ayay runtii ay samaysay. Waxaynu filan doonaa inay inoo fududaan doonto ka rogista markaasi alaabada markay timaado ama raristeedaba, ayay wiishashka kani ay inoo fududayn doonaa. Hadda markabka sida markaa konteynarada saddex afar casho ayaa lagu rogaa. Waxaynu filaynaa in maalin ama ugu badnaan maalin iyo barkeed aynu ku rogi doono. Labadaasabna shaqo badan ayaa laga qabtay isbeddelkaas oo ah xaggii shaqaalaha trainingkooda, waxbaridooda, xaggii qalabka oo almost imika waxaa la gelay about $17 million, iyo maanta ugu dambeysay qalabkan lagu soo biirinayo oo ah saddex mobile harbor crane. Waa saddex wiish oo siduu sheegay maareeye ku-xigeenku waa kuwan socda ee mobile-ka. Marka in yar unbaan ka taabanayaan leeyahay, maxay inoo taraysaa saddexdan mobile harbor crane-kan la inoo keenay? Haddaad ogtihiin, badanaa markabyada inoo yimaada wiishashkoodii ayay sitaan. Marka badanaa waxaa dhaca wiishkaas oo markabka la socda inuu marmar xumaado oo uu keeno inay dib u dhacdo shaqadii laga qabanayay markabka. Kuwani waxay innagaa controlina production-kii siduu u soconaysay dekedda iyo siduu uga soo dejinaysay konteynarada. Waxa kaloo ay ina caawinayaan waqtiga xagaaga ee dabayluhu xoog u socdaan. Badanaa dekedda waxay shaqaysaa 10 saacadood ilaa 12 saacadood. Iminka saddexdan laynoo keenay waxay noo kalifaysaa inaynu shaqayno 12 saacadood markii ugu yartahay. Marka waxaan oran lahaa insha allah inaan arrintaas u qaadano si arrin magaranaysa dadka wax u taraysa oo anfacaysa, oo dadkan mikrofoonada laamiyada la istaagiya ee wararka khaladka ka gudbinaya inaan sax ahayn. Marka waxaan oran lahaa arrintu saas u socotaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan kaloo sheegayaa saddexdan mobile harbor crane qiimuhu ku kacay waa 10,400,000, taasoo ah qiimada maaha mid yuustol inoo saddex wiish oo kii soconayaya oo maxaa ku dhaa qiimaha la soo siiyeyna hadda aynu maqlaynayno noo sheegayay. Runtii waa mid aanu aad iyo aad u soo dhoweynayno, waxayna ka mid tahay hantida dekedda usoo kordhaysa ee dekeddu leedahay ka mid tahay, oo maxaan ku dhahday adeeggii loo baahnaa ee bulshadana fulinayay ayaa ka mid tahay. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa, mana noqonayo micnaha qalab dee ku soo kordha dekedda kii ugu dambeeya ma noqonayo. Yacnaa waxa weeye qalabka kolba soo kordhaya ee socda ee kolba ku soo kordhaya qaybihiisi ka midka ahaa un weeye horumarka dekedda ku tallaabsanaysa ka mid ah baanu aragnaa. Kuwa kale oo kasii maxaan ku dhahnay way iman doonaa insha allahu. Dekedda cusubna waata lagu jira hadda samaynta saaka waan tagnay saytka leerniski iyo meelihii guryihii shaqaaluhu geli lahaayeen ayadana lagu jiraa. Kolay iyadana dhowaan ayaa maxaan ku dhahday maslax salabaasidde telefishinka aerial berbera.